khubarada dhinaca dhaqaalaha adduunka ayaa aaminsanaa in dhaqaalaha adduunku uu kobci doono sanadkan, inkastoo uu soo baxay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukrain, laakiin saamayntiisa ayaa isla markiiba laga dareemay adduunka oo dhan. Heerka khasaaruhuna wuxuu ku xidhan yahay inta uu socon doono dagaalku iyo muddada uu qaadan doono inta uu ka istaagayo. Waxyeeladanina waxay ku xidhan tahay inta ay la eg tahay sii socoshada qalalaasihii ugu dambeeyey ee suuqyada adduunka. Haddaba sidee ayuu dagaalka Ruushka iyo Ukrain uu u saameeyey dhaqaalaha caalamka oo dhan? Mase u horseedi doonaa hoos u dhac aad u weyn? Marka la eego saameyntu, waa mid aad u kala duwan, iyadayna ku xidhan tahay meesha la joogo. Cawaaqibta dhaqaale ee dagaalku waxay noqon doontaa naxdin, laakiin waxay ku kala duwanaan doonaan gobollada kale ee adduunka, sida lagu sheegay qaybta la talinta Oxford Economics ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Tusaale ahaan, labada dal ee Poland iyo Turkiga oo xidhiidh ganacsi oo muhiim ah la leh dalkan Ruushka ayaa aad ugu nugul saameynta dagaalka. Marka loo eego waddamada kale ee caalamka, Poland oo la jar ah dalkan dagaalka kula jira Ruushka ee Ukrain ayaa ah mid ka mid a dalalka ay u badan tahay in laga dareemo saameynta dhaqaale ee dagaalka. Poland waxay ka soo dhaafsataa Ruushka in ka badan kala badh baahida saliidda ay u baahan tahay, halka Turkiguna uu Ruushka ka soo dhoofsado in ka badan 3 meelood oo meel baahidiisa oo dhan. Saamiga macaamiil ganacsi ee Maraykanku la leeyahay dalkan Ruushka ayaa ka dhigan keliya 0.5% wax soo saarka guud ee gudaha. Dhanka Shiinahana waa 2.5%. Sidaas darteed, saameynta dhibaatada waddamadan ayaa noqon doonta mid aad u xaddidan. Dagaalkan ayaa sidoo kale la filayaa in uu hoos u dhigo kobaca caalamiga ee adduunka oo dhan wax ka yar 0.2% isla sanadkan. Haddiise colaaddu ay sii socoto muddo dheer, saameynteedu aad bay uga sii dari doontaa. Sida ay qabaan dadka ku xel dheer arrimahani, sawirkan idiin muuqda waa mid ka mid a goobaha lagu iibiyo shidaalka ee dalka Turkiga, iyadoo turbadiiba laga dareemay saameynta qiimaha saliidda ee sare u kaca. Arrinta kale ee aadka ugu muhiimsan in la tixgeliyo ayaa ah saameynta ay ku leedahay qiimaha saliiddu dagaalka Ruushka iyo Ukrain, taasoo runtii sababtay qalalaasaha suuqyada caalamka oo dhan. Sida lagu sheegay maamulka macluumaadka tamarta ee Maraykanka, Ruushkuna waa dalka saddexaad ee soo saara saliidda ugu badan adduunka marka laga reebo dalalka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Sannadkii 2020-ka, Ruushka ayaa soo saaray 10.5 milyan oo foosto oo saliid ah, wuxuuna dhammaan daafaha adduunka u kala dhoofiyey inta u dhexaysa 5 ilaa 6 milyan oo barmiil. Kala badh intaasna wuxuu u dhoofiyaa qaaradda Yurub. 7 bishii Maarj ee isla sannadkan, qiimaha saliidda ceyriinka ayaa sare u kacday ku dhawaad heerkii ugu sarreeyey. Taasna waxaa sabab u ahaa markii Maraykanka iyo waddamada qaaradda Yurub ay sheegeen inay ka fiirsan doonaan inay mamnuucaan soo dejinta saliidda Ruushka. Aad bay u caddahay in cunuqabateynta saliidda ee Ruushku ay cawaaqib xun ku yeelan doonto suuqa caalamiga ee adduunka. Kordhinta qiimaha saliiddu maaha inay kordhisa qiimaha shidaalka oo keliya, laakiin waxay kordhisaa qiimaha wax kasta oo yaala adduunka. Sixir bararka ayaa marka hore sare u kacay, sababtuna waa shidaalka iyo tamarta, kuwaasoon ahaa kharashyada aasaasiga ee wax soo saarka iyo daabulidda badeecadaha kala duwan. Isku darkan ayaa sidoo kale keeni kara naxdin, sida ay qabaan dhaqaalayahana ka tirsan Britain, kuwaasoo horeyba u sii dhigay saadaasha kobaca caalamiga ee sanadkan 1.5%. Tanina waxay timaadaa marka dhaqaalaha waddanku uu la kulmo kor u kac ku yimid qiimihiisa iyo hoos u dhac ku yimid isku halmar. Dagaalkanina wuxuu sidoo kale kor u kicin karaa qiimaha cuntada, sababtuna waa labada dal ee Ruushka iyo Ukrain ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee soo saara cuntada adduunka. Mid walba oo ka mid a labadan dal wuxuu soo saaraa 14% qamadiga adduunka. Intaasna waxaa dheer, labadan waddan ayaa ah kuwa ugu badan ee soo saara saliidda iyo galleyda. Carqaladaynta sahayda badarka ayaa iyaduna saameyn doonta soo jeedinta Bariga Dhexe ilaa iyo Afrika. Dalka Lubnaan waxay inta badan qamadigeeda ka soo iibsataa dalalka Ruushka ama Ukrain, iyo sidoo kale dalalka Masar iyo Turkiga, halka dalalka kale ah Suudaan, Nigeria, Tansaaniya, Aljeeriya, Kenya iyo South Africa ay ku tiirsan yihiin hadhuurka laga keeno dalkan Ruushka iyo Ukrain. Qiimaha bacriminta ayaa isla markiiba hore u kacay, sababtuna waxay ahayd qiimaha gaaska oo sareeya dartiis. Ruushkuna waa dalka ugu badan ee dhoofiya bacriminta loo isticmaalaa dhinaca beeraha. Runtii adduunka oo dhammi wuxuu ku jiray xaalad adag kahor intii uusan bilaabin duulaanka Ruushka ee Ukrain, halkaas oo kala badh dadka adduunku ay ka helaan cuntooyinkooda bacriminta. Haddiise dalagyada qaarkood aan la bacrimin, wax soo saarka ayaa la dhimi doonaa 50%.
سحر بارك سيكور دي سوقية دا سوكورية ايا ايغانا لغيابا اني كو قصبان بانكيادا دحيه ان ايغونا كور اي اوقادان هير كريبدا تمرت سر اي قيمها عمتدا ايا ايغانا لفليا اني كور اوقادان سحر بارك دلالك سوكورية إلا بقولكي وحال دبع ودامدا قاركود اي وهرب اوغجري سحر باركو غارهان بارتماها يورب إلا اي لاتين أمريكا bangiyada dhexe ayaa la filayaa inay isku dayaan inay la dagaalamaan sixir bararka iyagoo kor u qaadaya heerka dulsaarka taasina waxay noqon doontaa culays dheeraad ah oo saaran dhaqaalahaas dhanka kale qaybo ka mid ah bariga Yurub oo ay ku jiraan dalalka Jarmalka, Talyaaniga iyo Turkiguba oo si weyn ugu tirsan dhoofinta gaaska Ruushka ayaa sidoo kale arki doona sare u kaca qiimaha maciishada marka iyadana laga reebo baahida maciishada ayaa hoos u dhici doonta awoodda wax iibsiga ee maciishada adduunka oo dhan iyadana loo badinayo inay ku dhici doonto dhaqaalaha Aasiya waxaan u malaynaynaa in saameynta ugu weyn ee Aasiya ay ka iman doonto baahida maciishada oo hooseysa iyo hoos u dhaca baahida dhoofinta haddii aan aragna baahida ka imaanaysa dalalka sida weyn hoos ugu dhacay intii uu socday dagaalku iyadoo awoodda wax iibsigu ay hoos u dhacday qiimaha saliidda oo sareysay darteed waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa wax dhoofinta falanqeeyayaasha qaarkood ayaa iyaguna ka digaya in rajada kobaca dhaqaalaha adduunku ay dib u sii yaraan karto haddii dagaalku uu sii socdo muddo aan la cayimin ku soo noqnoqoshada dagaaladuna waxay abuurayaan musiibooyin xunxun marka loo eego kobaca dhaqaalaha adduunka ilaa hadda dagaalka Ruushka iyo Ukraine wuxuu halis gelinayaa qaar ka mid a ilaha koritaanka laakiin saameyntiisu waxay inta badan ku xidhnaan doontaa inta uu dagaalku socdo iyo inta xaaladdu ay ka sii dari doonto mana ahan wax dhaqaalaha caalamiga ku riixaya hoos u dhaca ama wax la mid ah laakiin waxay qiraysaa in xaaladdan ay abuurayso musiibooyinkii ugu xumaa abid waxaase ilaa hadda aan la hubin oo aan la garanayn heerka xaaladdu ay ka sii dari karto maalmaha inagu soo foodale ee soo socda waxaan rajaynayaa inaad ka heshay macluumaadku anfaca haddii aad ku cusub tahay kanaalka fadlan subscribe-da oo nagu soo biir hana iloobin inaad la wadaagtid asxaabtaada insha allah way noo yimid muuqaalka xiga